فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبدله إن الله لا يصلح عمل المفسدين فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبدله إن الله لا يصلح عمل المفسدين وكلا سوى الدهان ملايين يا سما مر هو رايح هذا القرى صار هذا بركة ملا بيقعد بركة ملا بيقعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو غراتسن ميديا ديات كو عسو تينو حكا عدسانا يا إناد سوف لو غريسو سيدو كالي وحكا عدسانا مقال كي غيري دوك سو غر إناد سيشير غريسو انتا سي كدب ما انتا وحينو كحالي دونا هنا عم باشي مهد عم باشي وهذا اللو بحي إيدور مان مركي هورانا أهم مقعيسو مهد عم باشي نين كان وحربا إنن إذن كلاو داغو وحير oo ku saabsan inta aan ku ogahay dambiyada uu galay inta aan ku ogahay anigu kumanaan kale waanan ogeyn ayaa jira laakiin intaan ogahay bis baan la wadaagayaa horta ugu horeyn intaysan waxyaabahan iyo dhibaatooyinkan asxaan hadda ka taagan bilaaman ee waxaan ka aaminsanaa uu nin iska dee shaqeysta oo sida dadka kale ee shaqo tagay waayadii hore u shaqo tagi jireen oo kale u shaqo tagay baan ka aaminsanaa balse markay noqoto dad iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo nafsadooda dani naftiisa uu hir karayaan aaminsanaa inuu yahay waxaan horta anigu ka samray oo idhi allahow naxariisto weliba maalinta waxaan soo jeeday in la quraan saaro balse waxaan malanayaa inaysan cidina taa isku taxallujin waxay ahayd markuu soo hadlay oo uu lahaa caruurtaydii iyo naagahaygii baa waxaan uga turay xabadda magaalada laftaan dhexdooda markaan xabadda uga turay iyaalkaygii iyo naagahaygii caruurtii iyo naagaha xabadda uga turay tala waa kuwee waxaan kasoo bilaabayaa 919 nin ee haldoor ee reer sool ee lagu dilay magaalada laascaanood isagaa hayay inta ugu badan talada magaalada amnigeeda isagaa gacanta ku hayay hal qof oo uu kasoo warrameyna ma jiro هل قفو كتعسيدين يا ما أركن هل قفو وميل كشيدين ما أركن انت هسي كدب واحد عن مظاهرات كان ود أوبين مظاهرات كي لوجو شواب حبضة ميل والبمان تدوني ذا جاري إلى يو إن لقى آخرنه مظاهرات كاسي أسكرتي مدح كلا دعيسي حبضة سجى مسؤول كها كم وصل دقيقة حنا مركي شعب كي كعقوري قاتي مقالة بنان كلا قدقي بو انتو حناقي او هم ببري بو يري داد كان فيره كغنتن اي كرمها كسو دا دعيا مر كان حبادا وغطوري ناغا حيغي يا غرورا حيغا ناغا حيغي عرورا وحبادا وغطوري بالحقي جد مر كان سن هرطان وحنانين كاني دابا قباشو هاد ليه ورين تاد قبتان آدم ولو وحر حرا قران هساري لما يغلين وركي ساقاها انت حدبا او سعودي دقال كان انتي وحيد عي حدبا aan idiin sheego aniga maalin walba telefoon laygu soo sheegay ma aan rabin inaan afkayga ninka ku soo qaado maanan rabin inaan ka hadlo ma aanan rabin laakiin haddeerto kalifaad baa socota ninkaasi wuxuu sameeyey maalintii kow dagaalka uu soo galay ee jamhuuriyadda argagixisada Soomaaliland soo gashay dagaalkii ugu horeeyay ee ugu xumaan ahaa waxaan idhi horta maalintaas hadday Soomaaliland laascaanood qabsan weyday adduunka inta ka hadhay cag ay leedahay sooma dhigi doonto iska dalaas aanoode inaysan dhul SSC caga ku sii hayn horta maalintaas aan ku seexday qalbadayda inta saa u galiyay aan ku qaflay maalinta wuxuu dhacay weyn wada ogeyn dagaal farta koono oo xun oo qaraar baa dhacay awood waxay haysay jamhada argagixisada SNM soo dul dhigtay magaalada dhinac walba si walba way u soo weerartay ilaa isweer laga qabtay garaadada qaarkood oo wax kasta halka aynu kala soconay maalinta ciidankiisa dad ka midi waxay ii sheegeen inuu ku yiri ciidankiisa horta qayb waatay goosatay oo dagaalka ka ahayd qayb weliba inta ugu badneyn dagaalkay galeen ilaa markii dimuqraadiyaha qaar kala soo xaday markay dagaalka galeen intii soo hadhay wuxuu ku yiri inakeena waynu dhabar jibinaynaa yuu dhabar jibinayaa waa tolkii buu dhabar jibinayaa wiilashii rayot staffka waha way diideen wad waalantay or naga tagbay ku yidhahda mucjisay ugu noqotay arrinta iyada maalinta kadib dad baa weli lahaa ina cambaash nin waa dhalasho ninba waa ninkiisa meeday ilaahuna xoogeyn baa la yiraha cadaabi taas markii kasoo wareegatay waxaa dhacday maalin uu dagaalku soconayo maalintii shanaad meelaha markay maraysay
ayaa waxaa laygu yiri ina cambaashe muuse bixi baa la soo hadlay wuxuu ku yiri naadeerow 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 waxaan kaa doonayaa hal mid dagaalka inaad ii gasho ma rabo ciidan inaad ii difaacdo ma doonayo wax kale inaad ii samayso kaama rabo inaadeer waddada iiga adkow wuu ku yiri waddadaa dheer iiga adkow heshiis in lagu kala galay habeenkaas uu dhacay baa wallahi la ii soo sheegay waa iska aamusa waxaan dhe kole dadka gudaha ku jiraa ba way ogyihiin iyagun baa tallaabo ka qaadi doona waa tu sidii u waday oo meydkooda sii waday oo soo waday maxaa la yihahdaa saadkooda soo waday oo hubka soo waday oo soo gudbinayay horta ilaa maalintaa markii la daawaday oo la daawaday oo la daawaday oo la daawaday waxaan arkay meeshaa inay sartu ka qurunsan tahay waxaa dhacday haddadan waqti xaadirkan xaaladan hadda taagane ugu dambeysay laba casho ka hor dagaalkii dhacay intuu isisiiday horta markii lala hadlay oo lala hadlay oo lala hadlay wuxuu yidhi anigu dagaal idin lama gelayo ee tolkay baa tihiin idin lama dagaalamayo somalilana idinma soo raaci somalilana anigu dagaal uma gelayo iyagana lama soo gelayo halkaasaan jooga waa beentiibay ahayd somalilan buu la shaqaysanayay oo saadoodi waxooda gudbinayay waa la wada ogyahay waxaa dhacday habeenka dagaalka kale oo xun dhacayo waa laba habeen ka hore laba subax ka hore dagaalkii hadda ugu dambeeyee 18-kii bisha ee ay kusoo gelayeen makarafoonada magaalada kusoo gelayeen isagaa ugu tegay gooja cadde wuxuu ku yidhi war waad jiri kartaane ordaya soo gala beri aroortii soo gala buu yidhi isagaana u sahamiyey magaalada koonayaasha laga soo gelayo khidada dagaalka waxa dhan isagaa usoo dejiyey waxaa dhacday marka in nimankii la jebiyey markii dambe subaxii markay afar waaraad oo meediya dhaawac sitaa dhaaftay maal duhurnimadiiba barqadiiba ay dhaaftay baa habeenkii isaga waati guriga loogu yimi oo muuqaalka laga soo duubayay technikadii saaqa ee u timid ee meesha ugu timid wuxuu yidhi waxay ku yidhaahdeen waryaa been baad noo sheegtay meesha awood ciidan baa nagaga soo horeysa waana haligtay maanta meesha waanu ku dhammaanay hadda waxaa lagula soo heshiiyey markaa kadib anaa magaalada qabanaya iyo adugu magaalada adaa dhex joogee qabo waa tii ciidan lagu soo biiriyey gurigiisa oo dhinaca galbeed magaalada ka ah waa tii loo qeybiyey ciidamada xaqudirirka a qeybo ka mid ah oo isweer laga qabtay ciidamadii saaqna ay carareen markay arkeen ininka isweer laga hayo horta ninka aad doonaysaan inuu ama dadu qabsoomo ama waqti idinkaga lumo ama odayaal lagu daaliyo ama lala hadlo ama wax loo daba fadhiisto waa ninka noocaasa ee idin dilaya si dadban buuna idin dilayaa oo aydan idinku ogeyn waa nin diyaaru ah inuu dadkiisa xasuuqo ma malaynayo inay dadkiisa yihiin ma aha dadkiisa inuu dadkiisa xasuuqo ayuu diyaaru yahay waxyaaba kale anuga ahay baa jiro aan halkan rabin inaan ka sheego oo inaysan dadkiisa ahayn ee caddaynaya aniga dadkaanu laynayo ninkaas hadduu markiiba xabadda xagga kale kasoo ridi lahaa kaartuun bay ahayd hadduu xabadda xagga kale kasoo ridi lahaa isla markiiba cadowgaa lagu dari lahaa laakiin ninka waxa weeya ninka madaaficda magaalada kusoo riday intaa waxaa iisii dheer marka ay soo ridaan kuwa galbeedka joogaa madaaficda ilaa iyo waa kuwa buurta hiliblaha u gudbaya gurigiisa buurta hiliblaha wuu ka sokeeya dhinacaas luuqa waaka ku jira gurigiisa markay xabaduhu kusoo agdhacaan qaar baa dhaafaya buurta hiliblaha u tallaabaya laakiin markay gurigiisa kusoo agdhacaan wuxuu ugu jawaabayay madaafiic magaalada uu u qaybinayo oo uu leeyahay ciidamada xaqdurka haba aniga ogaanay ba soo riday hadda waxaa soo dhacay madaaficda somalilan baa ku dhacaysa isaga gurigiisa agtiisa haddayba agtiisa xabadi kasoo dhacda magaalada xabada uu qaybiya waana loo aamusa ninka intaas oo dambe magaalada ka galay ninka intaasoo dambe dadkiisa ka galay ninka intaasoo maalmoodna la dhowranayay war maalintii ugu horreysay waa wada ogeydeen inuu yiri dadkaygan dhabar jabinaya oo 20 casha maanta laga joogo 20 sii socota baa waxaa la yidhi ilaa iyo maalintaasaa la daawanay isweer baa laga hayaa stiilna xaragu magaalada ku dhex jooga isaga iyo faratoon iyo koofiyad baclayaasha joogaba way iskala shaqaynayaan arintan cid walba baad u dirteen hadal kasta waa lagu tijaabiyey laakiinse khasaaru ahaa maxaynu dadkeennu u dhimanayaa bal isweydiiyo dadka habeen walba dhimanaya ee godgelaya ee haldoorka ah
النوع والبيسوق شر بلشدي نوع والبو بلشدي كم ذا وهبين كستر لمنيا بل وحي قول لمنيا يعني إيش هذا يدو إن من المادي ردينا أي مجال ذي كتشران ومدفع يدي سوها جيان ومحلي لذا سادي سوق بنيان ومجال ذي إنا اللي حشوجان وإحرقوا كل حشوجان ولي بي. محاننك إساق حبنت السوري ذي إساق وابا وحلا قرطي وحبنت توسوق له ارتبيسو لكن أبي صدن إذا نحشيفتا أبي صدن إذا نحشيفتا قرادو إيو قد يي إنت هاد مقعيدو ذا اللي إسقريسان صحيحا دلكو ذا إيو ديدو ذا إنا ننقفنا اللو راعين أو البهان تويني أي أسميه إنت هاكريا صحيحا أي صنعين نول بتشفي بولاي هاي نيكا تشفي دي ساودرا برتاكا على مدية warma inta maalo walba inaga dhimanayso in dadka inagu hoos jira u sabab yihiin ba wax loo dul qaadan kara ilaahi baan idu ku dhaariyay macquul ma tahay taas no wax la qaadan karo maaha baasha wax laga bedelo baashan wax laga bedelo inta aan isweydiinayo iyo malaayiinteedu ku weyshinaba dadku is wada weydiinaya jawaab inaan ka wada rabaa إذن كان مسؤولية دي غير أساسي ما أنت قد كلا يدين سوري غرادو يصدون يسدح دا قد قاهو قو آن كسو سارا ليس قرا إنان ديادو دا يدل كود قفن الله هايسلام سو قرا ليس كاس إيهو سي اي دي ودو أخو سردون ودو أبي مقالة دا إنان دحشوغان وان الله ودو قرنا يا آي قفن الله كما خرصوني عدوغو إنت تحبت دا كرريسو كان عدوغو كود دا غيا با كم مهم سنين لدلو